inala jooga wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire agaasimaha guud iyo tiimkiisii kala shaqeynayay arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaynu halkan ku haynaa oo laynoogu soo gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya noogu soo gudbiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga labada xeer waxaan jeclahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan mudane walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan haddii la haydmo maanta qaybintani waxay noqonaysaa oo keliya inuu ila siiyo wasiirku introduction uu ka bixiyo baahiyihii keenay in la sameeyo bedelkan iyo kaabistatan iyo hordhac ku saabsan si aad uga haystaan concepti guud ama fikir guud aad uga haystaan labada xeer ee idin horyaalla kadibna mudanayaashu way soo akhrisanayaan waa akhriskii koowaad marka loo eego golaha maanta oo akhris koowaad buu gelayaa marka labaadna waxaa loo gudbin doonaa guddiga dhaqaalaha ee golaha oo iyaduna soo fududayn doonta kana soo niqaashi doonta iyaga oo la tashanaya tiimka sharciyaqaanada ah iyo la taliyaasha xagga dhaqaalaha ee golaha jooga kadibna waxay ku soo noqon doontaa golaweynaha markaa waxaa furmi doona waxa la wixii looga baahdo guddiduna way u yeedhan kartaa wasaaradda iyo madaxdeeda si ay wax uga weydiiso guddiga dhaqaaluhu hadhowna golaweynuhu wixii uga soo baxay uu u yeedhan karaa wuuna weydiin karaa si uu tafsiir uga weydiiyo laakiin maanta waa introduction concept-ka guud ee uu ka hadlaya labada xeer baa wasiirku inoo sharxi doonaa insha allahu tacaala haddii la haydmo xogayaha guud waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo warqadii looga timid madaxweynaha ee uu ku gargarayay xeerka labada xeer ee kasocdo xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ujeeddo wax ka bedel iyo kaabis xeerar mudane guddoomiye waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka bedelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016 iyo xeerka dakhliga xeer lambar 72/2016 ee halkan ku lifaaqan sidaa daraaddeed mudane guddoomiye waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka bedelka iyo kaabista xeerarkan allah mahadle mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan labadii xore horena waan idiin qabinaynaa insha allahu siaad isula fahantaan wixii laga bedelay iyo wixii lagu soo daray wasalaaminta aad uu mahadsan yahay xogayaha guud ee golaha sidaa uu idin sheegay waxaad haysataan labadii nuqul ee cusbaa ee xeerarka kan waxaana yaalla oo iyagana laydin qaybin doonaa sharxi doonaa xeerarkan iyo waxay xambaarsan yihiin ujeeddada keenta iyo sababaha keenay in wax ka bedelka lagu sameeyo iyo waxa ay ku soo kordhiyeen insha allahu tacaala markaa kadib baynu u gudbi doonaa hawsheeda kale بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قدومية مدن يا شيخ لبنان مرت الشرف تكرمون السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومية ساكا وحن قراها ورنمي وحكى بدل كابس يانسحين لبحر oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee afka loo yiraahdo b f m intaanan u gelin labada xeer mudane waxaan jeclaan lahaa inaan wax yaroo gogoldhiga idin la wadaago nidaamka maamulka maaliyadda wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan qaybood
qaybta koobaad waa miisaaniyadda, qaybta labaadna waa dakhliga, qaybta saddexaadna waa maamulka kharashaadka, qaybta afraadna waa iibsiga, qaybta ugu dambeysa shanaadna waxa weeye korjoogista iyo hanti dhowrista. Marka maamul wanaagga maaliyadda dowladdu shanta qaybood ayuu qaybsan yahay guud ahaan. Shanta qaybood waxaa lagu maareeyaa shan xeer: xeerka dakhliga guud ee cashuuraha, xeer number 72/2016 xeerka kastamada Somaliland, xeer number 73/2016 xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer 75/2016 xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka, xeer number 76/2016 iyo xeerka qandaraasyada, xeer number 82/2018. Marka shanta xeer ayaa lagu maareeyaa maaraynta maaliyadda dowladda. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer number 75/2016 iyo xeerka dakhliga guud, xeer number 72/2016. Marka labada shanta xeer, labada xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 27 qodob ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaanka. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, iskoobkiisu aad u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay gudalolooyin iyo qabyo, waana sida caadiga weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabiya, waxyaaba ka maqan iyo waxyaaba u baahan faahfaahin iyo waxyaaba u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba gudalolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo dubahabeyn baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga bedelay 24 qodob: qodobada 2, 5, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131,
shan iyo soddonaad qodobada koob iyo afartanka shan iyo afartanka iyo toddoba iyo afartanka afar iyo labaatanka qodob ayaa lagu sameeyey wax ka bedelis. Xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskeena saaran. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keenay si loo ansixiyo wax ka bedelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Soomaaliland xeer lambar 72216. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay lix cutub
iyo 34 qaybood iyo 294 qodob uu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, gudalooyin si haddaba loo qabiyo tiro, loona saxo wixii u baahan saxid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey 36 qodob. Waxaa ka beddelka qodobadu ay u qaybsamaan 3 qaybood. Wax ka beddelku qayb waa qayb typing errors ama qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina wax weeye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer gareyn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer gareyn lahaa amba lagu xiriirin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey. Marka kuwaasba u baahan lafagur iyo saxid. Taas waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan istuutaag iyo wax ka beddel. Marka wax ka beddelka xeerkan labaad 3 qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan istuud taago ee ah saxidda typing errors qoraalka waa 6 qodob. 6 qodob waxay kala yihiin qodobka 16-aad, qodobka 16-aad, qodobka 79-aad, qodobka 129-aad, qodobka 222-aad, qodobka 223-aad. 6 qodob waa 6 qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errors laga saaray. Qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 chantus ay ka kooban tahay. Isugeyn waa 72 meelood ayaa laga saxay. Qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53-aad, qodobka 56-aad, qodobka 77-aad, qodobka 125-aad, qodobka 136-aad, qodobka 133-aad, qodobka 156-aad, qodobka 188-aad iyo 17 chantus oo ka baxsan. Qaybta u dambeysa ee runtii wax ka beddelka iyada lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay 30 qodob bay ka kooban tahay. Qodobadaas waxa weeye qodobka 8-aad, 12-aad, 18-aad, qodobka 25-aad, qodobka 30-aad, qodobka 40-aad, qodobka 34-aad, qodobka 50-aad, qodobka 60-aad, 70-aad, 90-aad, qodobka 72-aad, 73-aad, qodobka 183-aad, qodobka 184-aad, qodobka 185-aad, qodobka 199-aad, qodobka 211-aad, qodobka 220-aad, qodobka 240-aad, qodobka 250-aad, qodobka 260-aad, qodobka 270-aad. 30 qodobna waa 30 qodob ee runtii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo faahfaahinta. Xeerka dambe ee xeerka dakhliga guud waxaa la idin qayb qaybin doonaa buuggii hore, xeerkii hore iyo wixii laga bedelay ayaa la idin qaybin doonaa insha allah. Haddii marka aan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo saxidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas, wixii faahfaahina ee loo baahdo insha allah markaa soo akhridaan diyaar baanu idin lanahay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.